waa tahay shirkada daabacaad ee sagal jeed oo dib habeen casri ah lagu sameeyey qaybteeda laascaanood ayaa dib xariga looga jaray maanta. Xamse xaaji ayaa warkaani inoo soo diray. shirkada daabacaadda casriga ee sagal jeed faraceeda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa dib u habeen casri ah lagu sameeyey, waxaana xadhigga ka jaray mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka sool cabdi kheer radirir, duqa degmada laascaanood cabdicasiis xuseen taarwale, iyo mas-uuliyiin kale. maamulaha guud ee shirkada daabacaadda casriga ee sagal jeed oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka sool inay ka heli doonaan xarunta shirkada daabacaadda casriga ee sagal jeed ku leedahay laascaanood adeegyadii hore shirkadu qaban jirtay. iyo gobolka sool guud ahaan, aanu maanta si rasmiya xadhigga uga jarayno xarunta laascaanood ee shirkada sagal jeed. Hore xafiis wakiila ayaa uga furnaan jiray, laakiin maanta waxaan dadweynaha gobolka sool iyo magaalada laascaanood ugu bushaaraynaynaa shirkad ahaan inaanu xafiiskii sagal jeed oo baahiyihii uu qaban jiray ama adeegyadii uu qaban jiray oo dhan halkan aanu maanta ugu qabanayno usoo dhammaystirnay qalabkii iyo wixii imkaaniyaad ahaa ee looga baahnaa daabacad, iyada oo markii hore xafiiska laascaanood uu ku xidhnaa xafiisyada Burco iyo Hargeysa oo runtii looga soo daabici jiray gobolladaasi, dhib weynina ay ka qabsan jirto, mararka qaar alaabooyinku ay ka habsaami jireen. Ujeedooyinka kale ee runtii aanu xafiiskan u furnay oo ay shirkada mar walba ahdaafteeda ama ujeedooyinkooda ay ka mid tahay odhamayno furitaan ama ballaarintii xafiiska shirkada daabacadda ee sagal jeed ee gobolka sool. Runtii xafiiska markii hore uu ka howlgeli jiray gobolka iyo degmadaba adeegyada looga baahnaa ee ay gacanta dadku ugu hayeenna way bixin jireen. runtiina waxaan ku ammaanayaa cabdiqani iyo cabdisamiic iyo shaqaalaha kaleba sida hufnaanta leh ay uga howlgalaan xafiiskan. Hadduu dalbanayaa, hadduu qaadanayaa, insha allahu tacaala waxa weeye serviskii ay uga baratay shirkada sagal jeed. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolkan sool, gaar ahaan degmada laascaanood, in shirkada sagal jeed oo aada uga barateen adeega xayeysiiska ganacsiga inay xafiis ka furtay magaaladan laascaanood, taasoo awal ahayd branch loo diro gobollada sida Hargeysa. Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, wararka telefishinka caalamiga Universal, laascaanood.